waxaan leeyahay si fiican bay insha allah u celin doonaa, si fiican bay farxadda u qabsan doonaa, maadaama dhalinyaro yaro badanahay, kolley rabashka iyo buuq waa iska badanayaa, laakiin in laysku dulqaato oo in aynu sistamka nidaamka yareydaadna waa iska muhiima, wax inoo muhiima kolleytaan uma heesayay bur maxa ahaan, laakiin waxaan jaalaystay inaan kala qayb qaato maase yar oo gaaban oo amba haddaan marka laba tixoodba oo yaroo gaagaaban oo aan marka la miisaamo wax macnaa samaynaya, laakiin bulsho ahaan iyo dhalinyaro ahaan macno samaynaya. Marka maasada koowaad waxay odhanaysaa amba ta koowaad haddaan soo qabto, horta macnaheedu wuxuu ku yimi in dhalinyaraa baan suuraysanay maalin inanka dhalinyarada dad 28 jir buu ahaad moogtay, dabeetana inanku bidaar buu lahaa. dabeetana waxaan ku nihi dadaad nima weyneen waa maxay bidaartan iyo waxaan mahidaa baan ku moogtay. dabeetana wuxuu ii sheegay sababta bidaartu u gashay, yesu isa baan ku nool yahay sababta bidaarta ninkaas u gashay ayaanu iska wareysanay. dabeetana wuxuu yidhi adigoo bustaanka iyo ku nool beledkan aan joogno waa Switzerland, adigoo bustaanka iyo ku nool beledkan aan joogno muddo buuran aan joogno bilaa wax dhaafaya, markaa buluu joogay muddo buuran aan joogno bilaa wax dhaafaya bada iyo adoon baran afku hadalka aan beegsan luqadda ma baran isuiswaa balaaya hadday kuma bixi weyda bu kam yurob wasaarada hadday kaaba bixin weyda kam yurob wasaarada hadday kaaba bixin weyda muddo buuran aad joogtood adeer kuma bakoorowdo. haddii aad mar soo yaro baxdo beledka aadaado, haddii aad mar soo yaro baxdo beledka aadaado, barofka aad yaro tagtood qaar la yaro buuqdo intuu barofka tagudo waa soo yaro barma camarka lama jira mo barofka aad yaro tagtood qaar la yaro buuqdo ilaa waa busaaradee adoon baydhna ka cabaynin boqolkay ku siiyaan adoon baradha soo siisan bahdii aad ka dhalatay haddaad biilkii habartaada bishu markay dhammaatoba aadeer ugu bushaarayso bishu markay dhammaatoba aadeer ugu bushaarayso beerkaba markaad weydo iyo baalashkii shaaha buuri feerkaba markaad weydo iyo baalashkii shaaha basku raacu uu kaa guhiye haddaad bixid awoodaynin cadhadii iyo bisaaradda markaasa iskuma buuqdid buuri cadhadii iyo bisaaradda markaasa iskuma buuqdid bidaartii waxaad sheegaysaa isaga ku gelinaysa buuri ninkaa odayga bidaartii waxaad sheegaysaa soo ku gelimaysa buri bushqadan oo waraaqa hadday boosta ku keento inta badan waa dhibka qabsada dhalinyarad marka cusub yihiin oo boos baa iskaga soo dhacasada isla luuqadii ma garanaya moogta dabeetana inta badan qof marku jawaab sugan yahay wuxuu ka raadiyaa waxaa la bixiya dhan waa b iyo f iyo wax moogtay iyadoo xaraf waaweyn isa waxa qoran kuma mashquulay wuu rogaa f iyo b buu ka raadiyaa moogta meelaa ku sawirantay. dabeetana wuxuu yihi bushqadan oo waraaqa hadday boosta ku keento bala waxaa ka joogtaa ilaan luuqad maad barane hadba bejka aad soo rogtaba soo f d b da iyadoo far waaweyn ku qoran kama dhex baadhaysid buu markaa ninkaa odaygii wuxuu inoo sheegayaa inuu qaatay f ninkaa odaygii inuu f qaatay buu inoo sheegayaa waa nidaamka yaro ilaalino nidaamka halkay inoo maraysay horta ninkaa odayga marka bida magaraa saaro sa sawirka raadinayso maaha wuxuu yihi hadda bejka soo rogtaba soo f d b da iyadoo far waaweyn ku qoran kama dhex baadhaysid buu yihi hadii ay markaa ninka odayga wuxuu ii sheegay inuu f qaatay buu ii sheegay f dabeetana wuxuu yihi hadii ay f kugu baashiraa nimankan booliis markaa nimankan booliiska waa f siiyey hadii ay f kugu baashiraa nimankan booliisi cadhadii iyo busaaradda markaasa iskuma buuqdid buu bidaartiyo waxaad sheegaysaa isaga ku gelimayso wuxuu yihi adigoo barbar aad taqaan buuqasho u aaday markaa dhalinyarisu soo buuqo adigoo barbar aad taqaan buuqasho u aaday baska haddaad ku kulantaa bilcaan boqor ku maasheeyey baridada horeetaba haddaad bogato jaaheeda haddaad baydad sheekaa intaa kula yar baashaasho bartii aad u socotiya haddaad beledkii soo gaadho haddii aad bureeqada tidhaa waa bartaa rabaye barashadu wacnaatay si aan looga kala baadin barta faceka ii yaro qoriyo layka mobeel barna hadday ku siisay tidhaa waa man kuu bogaye waxaa tahay bashaashee walaalaysa soo baaqno haddii aad la beertood jacayl haddii aad la beertood cushqiga ugu bushaarayso ballan markaad la leedahay haddaad biilkaa bartaada
marku yiraahdo la ballamaba 100 kii yaraad ee salaad ee dirayay uu sii siiyaa biisayani prepared telefoon ku shubato fanaan marka la leedahay haddaad biilkii habartaada prepared ka iyo biisa ugu gado boqoradaas siiso wax kasta u baahnaan haddaad uma bisraynayso guri adigoo u baahriya haday bil ku soo duusho adigoo u baahriya haday bil ku soo duusho mid xiro aduun biiryo biida shaqo haysta guri mid xiro aduun biiryo biidi shaqo haysta haduu baarkinkeedii galo adi lagaa booday buri haduu baarkinkeedii galo adi lagaa boodo markaad biilkii habartaa tartan weliba buuftaa ta guri cadhada iyo busaaradda markaasa isuma buuqday bidaartiyo waxaad sheegaysaa soo ku gelinaysa wuri ninkaa odaygii bismilla maaseer oo kale nooga xigta koraytaasi iibeega waxaan ugu talagalay inaan aan faraxno laakiin maaseer oo kale oo ka hadlaysa qof marku dhalinyaro yahay waddan qurbaana uu joogo siduu nolosha iskaga dhaqan karaa amba uu ugu dadaali lahaa inuu waddankan qurbaha uu ku noolaado maaseerna waxaad tiraahdaa eeyahow hamuuntaada horo socodka maankaaga hindisaha ujeedkaaga hadafkiiyo halbeegaaga hirashada aqoontaada hanaqaadka laabtaada hiigsiga waxqabadkaaga horumarinta hawshaada adigoo hilmaamaynin waa inaad ku hawshooto hanqantaaga meelayso hayrashada ka maarayso hanjaaqada ka wada dhowrto hamigaaga dheerayso shalay iyo wixii hoyday waa inaad hilmaamayso hibishada xasuus reeb waa inaad halgaadaada halkuu maanku doonaayo tallaabada habsami qaado haddii aad doonsayna dadaasho amba aad meel gaadho laakiin sistamka iyo wadooyinkii aad meesha ku gaadhnayda kaa qasay yihiin way adag tahay in aad ku guulaysato waxyaabaha aad socoshahay waa inaad halgaadaada halkuu maanku doonaayo tallaabada habsami qaado tallaabada habsami qaado dadku waa hayaankaase waa inaad halkay doonto nafti ku waa weynmadi waa inaad habka eegto waa inaad hiddaa dhowrto diinta aad hagoglaato hawo raaca beenayso dhalanteedka hooskiisa waa inaad hidaac moodi waa inaad habdhaqankaaga ku habtaa habkuu fiican waa inaad handoorkaaga haadaanka laalaadin waa inaad higaadaada hada wowga aad saarto waa inaad muqdiya ciirku waa inaad muqdiya ciirku hadafkaaga baabinin waxaa laga yaabaa qof aan ku faraxsanayn waxyaabaha aan qabanayso amba kasoo horjeedaa adiga guushaada inuu waxyaaba aan adiga niyad moraal ahaan ku filanayn kugu yidhahdo laakiin waxyaabahaas hadday ujeedadaada burburiyaan waxaa laga yaabaa inaanad ku guulaysan noloshaada waa inaan huqdiya ciirku hadafkaaga baabeeyey waa inaad harad jooga iyo gaajo hoygeeda nafta aad ku soo hiibto qofka bini-aadankii markuu dhib noloshiisa soo mariyo amba marxalada ka soo maro ayuu dareemi karaa nolosha uu hadda ku jiraa inay si hore ka duwan tahay laakiin hadduu qofku yahay qof iska markiisii horeba aan noloshiisa isbadbedel lahayn wax macnaha uma samaynayso inuu guulaystaa waa inaad harad jooga iyo gaajo hoygeeda nafta aad ku soo hiibto waa inaad ku hiishooto shalay iyo halkaad joogtay iyo maanta hayntaada buri iyo horeynteeda haddii aad doonayso inaad ogaato inta aad adduunka joogtay guulaha aad soo haysay sida ugu dhoweed ku ogaan kartaa waxay tahay waxaad qiimaysaa oo keliya shalay toole halkii aad joogtay iyo maanta halkaad joogto marka waxaad ogaan kartaa buri toolena halka aad gaari doonto waa inaad ku hiishooto shalay iyo halkaad joogtay iyo maanta haynteeda berri iyo horeynteeda waa inaad u heensayso nafta aad hogaamayso hagarlii ku maamuusto waayuhu halkuu joogo waa inaan harkaa fuulin kolba si aad u nooshay marxalada aad ku jirto inaad la dhaqanto aad la macaamisho adiga ku fiican waayuhu halkuu joogo waa inaan harkaa fuulin halkuu seegay oo fiican waa inaad u hibsaamin qofka bini-aadankii wuu qaldanayaa waxyaaba badan oo isaga waxyeelaya inuu samayn karaa laakiin ma ahan inaad ku mashquusho wuxuu dhacay laakiin wixii dambe inaad xalkooda raadisoba muhiima waayuhu halkuu joogo waa inaan harkaa fuulin halkuu seegay oo fiican waa inaad u hiiftaamin waa inaad u hiiftaamin inaad nolosha heer gaadho halka sare ku noolaato hanka hanka iyo ku qoro manka saasay noogu dhamaato maasadaasna waxaan mar labaad aad iyo aad uga cabsanaya dhalinyarada waa habeen farxadeed waa habeen ciida waa habeen
أنا أدفع حسن هاي إسلام هاني وصومالي هاني وحفلة التنبا.